kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeenna uu door ka roon ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo booqasho ku tagay galbeedka deegaanka Oromiya. Jabhada Oromiya oo soo bandhigtay ciidamo badan oo tababar ay u soo xirtay dagaal xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan gobolka Canfarta. Afayeenka TPLF oo hanjabaad mar kale hawada u mariyay ciidamada Huwanta. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Dagaal xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan guud ahaan gobolka Axmaarada iyo weliba gobolka Canfarta. Inta badani dagaalada ayaa waxa ay ka socdaan aaga Dhizay iyo weliba Gondar, inkasta oo dagaalada maalmihii u dambeeyay ay si xoog ah ugu soo wareegeen dhanka deegaanka Canfarta, halkaasi oo inta badan ay labada dhinac ay guula kala sheeganayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa waxa uu booqasho uu ku tagay galbeedka gobolka Arsi ee deegaanka Oromiya. Demeke iyo mas-uuliyiin kale oo weheliya ayaa booqasho waxa ay ku tageen mashruuca beeraha ee degmada Sureefta ee gobolka Arsi. Deegaankani ayaa waxa isbuucan gudihiisa saasoo kale booqday wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo weheliyo. Inta badan wasiiradii lasoo doortay ayaa waxaa la arkayaa iyaga oo booqasho ku tagaya dhulka Oromada, halkaasi oo maalmahan dambe ay ka socotay xiisad u dhexeyso dadka Oromada iyo weliba Canfarta. Jabhada Oromiya ee OLA ayaa sheegatay in ay tababar u soo xireen dagaalyahanna badan, kuwaasi oo ka tirsan ciidamadooda, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada militariga Itoobiya. OLA ayaa baryihii u dambeeyey amaba maalmihii u dambeeyey waxa ay waday abaabul ballaaran, kuwaasi oo inta badani ay ciidamaha u soo xirayeen tababaro iyo kuwa kale oo weli ay xareenayaan, kuwaasi oo ay doonayaan inay kula dagaalaan militariga dalka Itoobiya. Dagaal adag ayaa maalmahani waxa uu dhexmarayay ciidamada OLA iyo weliba kuwa militariga ee dalka Itoobiya. Inta badan jabhadani ayaa waxa ay sheegtay in ay qabsatay amaba ay soo bandhigaysay qaybo ka mid ah amaba tuulooyin iyo magaalooyin fada badan oo ka mid ah dhulka Oromiya, inkasta oo weli aysan jirin ciidan aad u xoogan oo ka tirsan kuwa militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo lagu daadgureynayo amaba tagaya furmaha iyaga ay ka dagaalayaan dagaal fool ka fool ah uusan weli halkaasi uusan ka dhicin sida dagaalka lagula jiro TPLF oo kale. Dad badan oo shacab ah ayaa ku dhintay iska hor imaad hubaysan oo weli ka socda bariga gobolka Walega ee deegaanka Oromiya. Iska hor imaadkan u dhexeeya maleeshiyaadka Axmaarada iyo weliba dadka deegaanka Oromada ayaa lagu soo waramayaa in uu dhaliyay khasaare baaxad leh. Toddobaadkii hore ayaa inta badan waxaa ku dhintay iska hor imaad halkaasi ka dhacay 30 qof oo lagu dilay tuulada Kiremu ee bariga Walega waa dhulka Oromiya. Dilkaasi ayaa waxaa inta badan mas-uuliyadeeda lagu eedeeyay inay ka dambeysay maleeshiyaadka Axmaarada. Sidoo kale warbaahinta Axmaarada ayaa waxa ay tabisay in bariga Walega ee dad badan oo Axmaara ah in lagu dilay. Inta badan furimaha dagaalka ayaa Axmaaradu waxa ay dagaal ay ku waajahaysaa dagaalka u dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo weliba dhanka Walega iyo Axmaarada, halkaasina ku dhexmarayay iyada oo TV-yada Axmaarada laga arkayay ciidamada militariga qaar ka mid ah weliba Axmaarada oo u hanjabaya Oromada. Dhanka kale waxaa jira iyadana dagaal u dhexeeya qoomiyadda Qawintiga iyo weliba Axmaarada. Axmaarada iyo Bishaangul Gumus iyaga laftooda dagaal ayaa ka dhexeeyay inkasta oo wadahada lagu soo dhameeyay. Waxaa kale oo dagaal uu ka dhexeeyay Axmaarada iyo weliba TPLF. Waxaad garan kartaa dagaalka inta badan ka socdo Itoobiya in uu u dhexeeyo Axmaarada iyo weliba qoomiyadaha kale ee dalkaasi dega. Axmaarada ayaa inta badan waxa ay sheegataa in ay tahay boqortooyada ama dadka iska leh Itoobiya, maadaama ay tahay luuqada lagu hadlayo tooda,
in badanna ay soo xukumayeen dhulka Itoobiya oo idil. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan magaalada Jifra ee gobolka Anfarta. Xoogga Tigreega ayaa shalay sheegtay in ay la wareegeen magaalada Jifra iyo weliba nabaaxigeeda dhanka. Saraakiisha ka tirsan maamulka Anfarta ay warkaasi waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac ay sheeganayaan in mid kasta isaga uu ku hayo Jifra ayaa waxa ay dadka deegaanka inta badan oo u waramay warbaahinta ay sheegeen in Jifra iyo nawaaxigeeda weli aysan jirin wax gacanta si buuxda ula wareegay amaba ay ku dhacday gacantooda, balse halkaasi dagaal ba'ani weli uu ka socdo. Dadka deegaanka ayaa inta badani waxa ay aad u dhaleeceynayeen dagaalka u soo wareegay dhankooda ee maalmahan sida xoogan uga socday. Dadka Anfarta ee ku sugan gobolkaasi amaba deegaanka Jifra ee lagu dagaalayo ayaa waxa ay ka cabanayaan in dhibaato ba'ani ay kala kulmayaan ciidamada TDF-ta kuwaasi oo inta badan aan kala soceynin dad shacab iyo weliba ciidamada militariga ama ciidamada axmaarada ee halkaas iga laftooda dagaalka kaga jiro. Dagaalka ka socda dhulka Anfarta ayaa maalmahani aad u sii xoogaystay. Afhayeenka TPLF-ta Gitaji Uriida ayaa waxa uu ka hadlay amaba uu sheegay in ciidamadooda ay gacanta ay ku dhigeen maxaabiis aad u fara badan kuwaasi oo ay ku soo qabqabteen dagaalada kala dhexeeya ciidamada dowladda iyo iyaga inta badan. Waxa uu sheegay inay burburiyeen dhowr fariisin oo ay lahaayeen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Gitaji Uriida ayaa waxa uu ku hanjabay in ay gacanta ay ku dhigi doonaan guud ahaan dalka Itoobiya. Waxa kale oo uu sii raaciyay in ciidamo badan oo ka mid ah dowladda in ay ku laayeen furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay in maalmahani ay dhibaato kala kulmayeen dhanka diyaaradaha aan duulimaha aan wadin ee soo adeegsatay amaba ay inta badan laga leeyahay wadamada sida wadamada Shiinaha iyo weliba Ruushka, kuwaasi oo inta badan duqeymo ba'ani u geysanaya ciidamada TDF-ta. Gitaji Uriida ayaa waxa uu ku hanjabay in dagaalka maalmaha soo socdo ay soo afjari doonaan ay ciidamada huwanta ee kasoo horjeedana ay baabi'in doonaan, waa sida hadalka isaga uu u dhigay. Inta badani dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa maalmahani sii xoogaysanaya iyada oo la arkayay in furima hor leh oo dagaal marba marka ka dambeeyo in uu sii furmayo. Shirkii u socday midowga Afrika ee maalimadii shalay ahaa lasoo gabagabeeyey ayaa inta badan waxa aan lagu soo qaadin dagaalka ka socda weli Itoobiya, iyaga oo xiisadaasi welina ay taagan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii taliya dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmina haddii ay baydmo, siyaasi nabadgelyo.